aniga ku hadlaya magaca ciidanka booliska Soomaaliyeed dhammaantiis dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga waxaan bogaadinayaa soo dhaweynayaa ka soo qaybgalka aanu ka soo qaybgalay shirka kan maanta cadaaladda ee sanadkii afaraad maraya laguna eegayo waxqabadkii sanadkii dhaweyd ee la soo dhaafay lana odorasayo sanadka cusub ee soo socda muxuu ahaa meesha uu gaari doono ama qorshaha loo dejinayo sidaad ka warqabtaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ciidanka keliya ee la shaqeeya hay-ad walba oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya hadday wasaarad tahay iyo hadday wakaalad tahay iyo hadday ciidamada kale naftooda tahay iyo hadday shacabka tahay hay-ad aan booliisku la shaqeyn oo maanta dalkeenna joogta xafiis ayan joogin waa naadir ama maba jiraan badhihi karaa sidaa awgeed waana garan kartaa baaxadda uu leeyahay howlgalka iyo shaqada laga rabo ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxayna aasaas u yihiin oo gacanta midig u yihiin bahda cadaaladda iyo wasaaradda iyo maxkamadaha sare iyo xeer ilaalinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sida cadaaladdu ay hore ugu socoto isagu la jaanqaada mas-uulka ugu hoos ay ka soo bilaabato kuna dhammaantana ah maxaa yeelay ciidanka booliiska Soomaaliyeed badidiisu waa baarayaasha debiyada dalka ka dhaca nooc kastoo ay yihiin meeshuu ka soo askuma weeye marka u dambeyse maxkamaduhu go-aan gaaraanna kuwii fulinayay weeye marka waxaad garan karaysaa culayska ama miisaanka ay ku leeyihiin cadaaladda iyo garsoorka waxaa annagoo taa ka duuleyna ciidanka booliisku wuxuu leeyahay qorshe sannadeed sidaan oo kale ah oo la eego sannadka soo socda sannadkii tegey maxaa tababare la siiyey ciidankeenna dembi baarayaasha ah ama CID-da ha ahaato ama saldhigyada ha ahaato ama degmooyinka gobollada ha ahaato tababarada ay qaadanayaan oo looga gol leeyahay in kor loogu qaado iyo qaar aanu dibadda u dirno oo aan lagu soo tababaro si ay cadaaladda u gaaraan maxkamadaha naga sarreeya annaga beeskeenna iyagoo nagala qayb qaataan runtii aadnaan uga mahadcelinayno muxuu ahaa garsoorka ay nagala qayb qaataan maxaa dhihi xeer ilaaliyaasha guud iyo garsoorayaasha maxkamadaha iyo saraakiil sarsare oo ciidanka booliiska ka mid oo shuruucda ku takhasusay ayaa macalimiin u ah oo la shaqeeya oo kor u qaada iyo hay-adaha caalamiga ah ee qaarkooda nala jooga sida hay-adda INL oo kale oo iyaguna tababar na siiya xagga shuruucda sidaad ka warqabtaan noocyadii dembiyadu waana bateen waanaba kala duwan yihiin hadda waxaa soo baxay duruub cusub oo aanan horey u qabi jirin oo sida adduunku horumarka iyo tadawurka iyo technologiga ay gaarayso iyaguna horey ula socda oo ay ka mid yihiin meediyaha muxuu ahaa technologiyada cusub hadda ay la timi in lala socdo oo la raaco duruubta ka dhacaysa muxuu ahaa technologiyada cusub oo hadda dalka timi oo dalka kusoo badatay in dunuubtaas oo u badan dunuubta akhlaaqiyaadka oo akhlaaqiyaadka wuxu dhima oo muxuu ahaa wax badan oo faa'iidaana waa leeyihiin laakiin dadka qofba sidiba u isticmaalaa ciidanka booliiska waxaa xilka saaran yahay inay anshaxa asluubta akhlaaqda diinta ay ku ilaaliyaan kana ilaaliyaan fasahaadka badan ee soo gaaray dalka oo iyadoo nafteedu u baahan cilmi cusub iyo aqoon cusub iyo technology cusub sidaa awgeed ciidan badan baanu u tababaray waxaanu u samaynay hay-ad gaara ama department waxa loo yaqaano hogaan gaara oo isagu la macaamulo ama la tacaala sidii dunuubtaas iyagana loo yarayn lahaa waxaanan isleeyahay marka aan eego sanadkii la soo dhaafay qiimeeyo muxuu ahaa maxkamadihiina iyo xeer ilaalinteenna isbeddel weyn oo la taaban karo qof kastoo Soomaali uu sheegi karo ayaa ka jira
ومحوها سيدة هدى بهالك اللي نشيدي أما حيراليو هذا الفهفهي قرصوريال دا ليراء ومتعلمين وأقوان له إيا حيراليال بدن بار لشغالي سيو اللوغسو كردية سيكر لوغو قادو أقوانت أقوانت ها آتا أما بارست دن بيض ها آت أما ها آت قرصورياشا أما ها آت عدك استقو كل له محوها عدالة أقوان وينه قامسا أقانت يدا عدم هذا الله صدق الله له تلك النهروم مرايا بانسلاهي نرفي عنا وجاريا أدي أدن هو هؤسود وينيا شروينا كان وغنا فرح سنة هاي إن نقصو غيب الله وحيابها أقولس وهذا ترى أننا كقرصانين والصوارد دكتة وعكم إذا وفلنت فلنت أو يدنا كباس تيجا دعوتها هي كباس تجا أود الدغالة السيد حريالي وهذا الشيء جي وحلو فلنا يه هي أود إمكانيات كأنه هاي السنة هي أنا كل حرام تاعي شركة وحنوت الشيء اللي يقول كده ما ده وحنادي هذا كم هرعلنا يا طليرة هو كسر شغل استي ودور هبين يدور بعد بدو سو الشيء دي وهاوشة تاني هاوشة هلا ما هسيدا شركة وصاحب الحصي أيام كم هرعلنا يا